waxaan shaki ku jirin in maanta ganacsiga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan dad aanan u naxayn. Xoolaha dadka masaakiinta ah waxaa laga soo siisanayaa sicir aanan u dhigmin waxa ay xoolahooda u baahan yihiin inay ricaaya ay u noqdaan ama ay ku maareeyaan noloshooda. Beeraha wixii ka soo baxo waxaa laga siiyaa suuq ahaan iyaga oo maamulaya sicir ayaga ay u gooyaan, ayagaana dibadaha u dhoofiya lacag ada ka sameeya. Dabaqada sare ee xoolaha ee maanta ayay ku taajirayna yihiin dhiigmiirabnimada dadka ee saboolka ee haddana ayaga ama xoolihii gacanta ku haya ama beerihii gacanta ku haya ama baddiisa wax waliba kalluunka dul taagan ee haddana waxba aanan ka faa'iidayn inay u shaqeeyaan dabaqadaasi sare ee ayaga iskugu tagtay ee dhaqaalaha waddanka gacanta ku haya. Marka haddii aanan dowladda si dhab ah dadka iyada loo baahan yahay inay wax u qabato oo aanan warshado yaryar oo dadka dhaqaalahooda lagu dhiso aanan samaynin, haddii aanan wixii ayaga ay soo saarayeen aanan suuq loo samaynin oo dhaqaalahooda oo dhisaya, haddaynan la siinaynin horumarin wixii ayaga aqoontooda sare u qaadi lahayd oo aanan tadriibaad ama siminaaro wax mashaariic oo ayaga dadkaasi noloshooda kor loogu qaaday aanan lahaynin, sidee waddankan uu faqriga uga baxayaa? Ayastakil faqri raadina wa ra'ikhuna, uu yidhi xaafid Ibraahim. Ma waxaa annaga nagu eedaynaya faqiriin inaan nahay, kuwa subaxdiina baxa habeenkiina soo hoyda, wa naxnu namshii calaa ardin min adahabi, annagoo dhul dahab a ku dul soconno, miyaa kan subaxdii naga ka lahaa iyo kan habeenkiinu soo hoyda haddana nagu tilmaamaya inay faqri aan nahay? Ilaahay faqri nagama dhigin, laakiin faqri la abuurayo ma baxdo, sababtoo ah kii xoolaha haystay miskiinkii nolol adag uu ku nool yahay looma maqna inuu horumaro oo dhaqaale u yeesho. Hooladii marka adiga aad tagtid, ninkii 10 saacad haysto waa gani, ninkii 2 hektar beer haysto waa gani, ninkii beeraha oo iska dhaafe baddaas intuu galo 2 tan oo malaay u heli karo waa gani. Maxaa Soomaaliya nin maanta haysta 10 hektar oo haddana gaajaysanad arkaysaa? Nin 500 oo xoolo ama lo ama ari ama geel haysta oo haddana yaaban baad arkaysaa oo waxu dharka iskaga duula? Marka faqri la abuurayo suu ku dheeraanaya. Gobollada Soomaaliyeed meel aanan hodan ahayn ma jiro, laakiin siyaasadda ayaa khariban, siyaasadda horumarinta ayaa khariban. Haddii aanan la helin wixii ummadda lagu horumarin lahaa siyaasad wanaagsan oo dhaqaalaha ee waddanka yaallo lagu maamulo, corruptionka la sheegay waxaa ka daran corruptionka horumarinta mashaariicdii ummadda wax loogu horumarin lahaa. Dadan waxba ummadda u qabanayna la soo siinayaa, floodina wax laga qabanaa leeyahay, dad baa qandaraas lagu soo siinaya waxay qabanayaan maleh.